wanaagsan kusoo dhawaada xogta caalamka ee kusoo gudbinna tacal kasta. Warbixintan waxaan kusoo gudbin doonaa xog muhiim ah. Madaxweynaha dalka Eritrea SSF warkii oo afka furtay dagaalka gobolka, iyadoo madaxweynaha Eritrea uu shacan ka qaaday in isbahaysiga saddex geesoodka ee Masar, Soomaaliya iyo Eritrea ay ku jiraan waddamo kale, balse waa kuwa waddamada kale uu sheegay madaxweynaha Eritrea, iyadoo wacad uu ku maray inuu badbaadin doono dalka Suudaan, halka boqolaal ciidan oo ka socda dalka Eritrea ay gaadheen dalka Suudaan oo taageeraya ciidamada dowladda Suudaan, iyo waxaa dhex maray madaxweynaha Eritrea iyo taliyaha taageerada degdega ah ee dalka Suudaan ee ay taageerto Imaaraadka, oo madaxweynaha Eritrea uu shacab ka qaaday u diyaar garooba. Madaxweynaha dalka Eritrea SSF warki ayaa ka dhageysay socoshada dagaalka Suudaan oo uu sheegay inay ku ciyaarayaan waddamo leh danan siyaasadeed oo dibadda ah. Afwarki ayaa sidoo kale daahrogay tafaasiish ugu horreysay ee ku saabsan booqashada taliyaha ciidamada taageerada degdega xameed ugu tagay Eritrea wax yar uun ka hor dagaalka ee Suudaan. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha Eritrea shacab ka qaaday aragtidiisa ee dagaalka Suudaan, iyadoo markii ugu horreysay ciidamada tababar kusoo qaatay dalka Eritrea ay ku dhawaaqeen dagaalka dhana xoogga taageerada degdega ah garaan gobollada bariga. Subaxnimada isniinta, madaxweynaha dalka Eritrea ayaa kulan la qaatay saxafiyiin ka socday dalka Suudaan oo marti geliyey, kuwaas oo booqasho ku tagay caasimadda Eritrea ee Asmara, iyadoo madaxweynaha Eritrea uu sheegay in ciidamada Suudaan ay u taagan yihiin lafdhabarta ee dowladnimada Suudaan, isla marhaantaana taageeradooda iyo guushooda ay muhiim u tahay dibdhiska ee Suudaan. Wuxuu carab ku adkeeyey madaxweynaha Eritrea in Suudaan ay tahay mid muhiim ah marka loo eego dhammaan heerarka si loo dhiso Bariga Afrika oo horumarsan. Madaxweynaha Eritrea ayaa sheegay in dalkiisa uu ka cagajeeday inuu galo dhexdhexaadin lagu xalinayo dagaalka ee Suudaan, iyadoo uu arko in taageerada militariga ciidamada Suudaan ay tahay qaabka geli ee dagaalkan lagu soo afjari karo, sababta hindisayaasha ee dhexdhexaadintu waxay noqon karaan barbooga, iyadoo wadahadaladu aysan awoodin inay soo saaraan waddo looga baxo dagaalka Suudaan aan keligeed ku koobnayn, balse ay ku lug leeyihiin xoog shisheeya iyo waddamo gobolka ah, iyadoo carab ku adkeeyey in Suudaan ay u taagan tahay xarunta ugu muhiimsan ee gobolka, isla marhaantaana xasiloonideeda iyo nabaddu ay muhiim u tahay guud ahaan geeska Afrika. Madaxweynaha Eritrea SSF warki ayaa raaciyay in Suudaan ay tahay inay ka soo baxdo midmadowga ajendaha shisheeyaha, isla marhaantaana dhinacyada dibadda ee ciyaaraya doorka wax ku oolka ah ay qayb ku leeyihiin waxa socda, maadaama uu yahay halgan saameyneed oo la doonayo in lagu kala furfuro Suudaan iyo ciidamadeeda. Sidoo kale madaxweynaha Eritrea ayaa uga digay dalka Ethiopia in fara ay kala baxdo arrimaha Suudaan, iyadoo uu tixgeliyey in qaar ka mid ah waddamada dariska la'a ee cadowgaga ah dalka Suudaan aysan xaq u lahayn inay soo saaraan go'aanno oo ay sheegayaan in lagu xalinayo dagaalka ee Suudaan, iyadoo la jeedo Ethiopia oo waddo qorshayaal ay sheegtay inay doonayso in lagu dhexdhexaadiyo dhinacyada isku haya ee dalka Suudaan, inkastoo lagu eedeeyey in taageero ay siinaysay ciidamada taageerada degdega ah ee Imaaraadku ay taageerto. Afwarka ayaa uga digay Suudaan iyo dadkeeda inaysan noqon doonin dhibana ajendaha ee gobolka. Madaxweynaha Eritrea ayaa raaciyay in Suudaan aysan u baahnayn in cid ay u soo jeediso sidaa u dhisan lahaayeen dowladnimadooda, isla marhaantaana xal u helidda dhibaatada dalkooda aysan ku jirin gacanta ururada caalamiga ah iyo kuwa gobolka. Wuxuu soo jeediyey mamnuucidda dhibaato loo geysto ciidamada Suudaan, taas oo ku tilmaamay lafdhabarta dowladnimada ee Suudaan iyadoo la'aantooda aan wax la dhisi karin. Intaasi kadib, madaxweynaha Eritrea ayaa shacab ka qaaday waxa dhex maray booqashadii taliyaha ciidamada taageerada degdega uu ku tagay Asmara, wax yar koor inta uusan qarxin dagaalka ee Suudaan. Wuxuuna sheegay madaxweynaha Eritrea inuu weydiiyey xameeti sababa uu necab yahay ciidamada ee Suudaan, balse uu ka jawaabi waayey jawaab lagu qanco. Xameeta iyo booqashada hal maalin wuxuu ku tagay magaalada Asmara 13 Maarso 2023, bil koor inta uusan qarxin dagaalka ee Suudaan. Taliyaha ciidamada taageerada degdega ee taageerto Imaaraadka Carabta waxaa afwarkii u gudbiyey sidoo sheegay madaxweynaha Eritrea baahida ay Suudaan u qabto in Israa'il ay kala soo degto tignoolajiyada beeraha, balse madaxweynaha Eritrea ayaa sheegay inuu ugu jawaabay in mashruuca horumarinta beeraha ee dalka Suudaan uu dhigmayo 90% miisaaniyadda ee Britain, taasoo muujinaysa inay Suudaan leedahay khibrad dhinaca beeraha ah iyo inay awood u leedahay inay horumariso iyadoo loo baahnayn qof dabadda ah. Isagoo ka hadlayay kala duwanaansha ee u dhexeeya xoogga siyaasadeed ee Suudaan, afwarki ayaa yidhi qof kasta oo sharaf leh inuu sax ku biirin burburinta ee Suudaan, iyadoo ugu baqay dadka Suudaan in kali ay ka shaqeeyaan badbaadadooda koowaad iyagoo dhisaya
halgan adag oo midaysan dibna ay isugu diyaarinayaan marxaladda ee dagaalka ka dib madaxweynaha ee dalka Eritrea ayaa ugu baaqay in la dhiso wajiyo siyaasadeed kuwa warbaahin iyo kuwa diblomaasiyad oo gobolka si looga taageero ciidamada Suudaan dagaalka socda wuxuu sheegay gobolka Darfur waa safka hore ee dagaalka socda sababta wuxuu taagan yahay saliga qorshayaasha dibadda ee looga gol leeyahay in lagu kala furfuro midnimada ee Suudaan laguna ballaadhiyo wareegyada saameynta shisheeyaha ee gobolka madaxweynaha Eritrea ayaa ka digaysay socoshada hubka ay kusii qulqulinayaan fallagada dalka dariska ah ee noqday madal ay ka gudbiyaan shirqoollada shisheeyaha madaxweynaha Eritrea ayaa sheegay inuu diiday baaqi qarmada madoobe ee ahaa in xeryo magangelyo ah loo furo dadka suudaaniinta ee kasoo tallaabay xuduudda Eritrea iyadoo uu sheegay inuu kasoo horjeedo dadka Suudaan in lagu oodo teendhooyin qaxoonti ah wuxuuna raaciyay anagu hal teendho maanaan dhisin suudaaniinta halkani waxay ku sugan yihiin guryahooda waxa ay samaynayaan muwaadiniinta Eritrea ee soo dhoweynta waa waajib akhlaaqeed iyadoo ka hadlay xaaladda gobolka madaxweynaha Eritrea ayaa ku baaqay dhisidda ee waddamada dariska ah isagoo ku qeexay in la isu keeno afar tiir oo kala ah waddamada ee dooxada Niilka geeska Afrika badda cas iyo sidoo kale gacanka cadmeed iyo in waddamada gobolka ay ka shaqeeyaan mabaadiida ee dhisidda xasiloonida gobolka oo dhan sababta xasiloon darada mid ka mid a waddamadani ay horseedaysa in caabuq ay u gudbiyaan kuwa kale madaxweynaha ee dalka Eritrea oo ka jawaabaya su'aal ku saabsan ka maqnaanshaha ee Suudaan shirarka saddex geesoodka ee Asmara ee Masar Soomaaliya iyo Eritrea 10 Oktoobar wuxuu yidhi Suudaan waxay ku jirtaa isbahaysigani mana baahna martiqaad hadalkan madaxweynaha Eritrea ayaa yimi kadib markii boqolaal ciidamaa oo ka yimid dalka Eritrea ay gaareen dalka Suudaan kuwaas oo iclaamiyey dagaal ka dhanca ciidamada taageerada degdega ah iyadoo ciidamadan ay gaareen gobollada bariga ee Suudaan dagaalka Suudaan ayaan weli gaarin gobolka bariga ee Suudaan oo ay ku jiraan gobollada xuduudda lala badda cas sida caasimadda Boot Suudaan oo noqotay caasimadda kumeelgaarka ee Suudaan marka laga soo tago gobolka Kasaala iyo sidoo kale Gadaref sida shacii warbaahinta Suudaan balashaad iyo ciidamo cusub oo tababar kusoo qaatay dalka Eritrea oo isku magacaabay Oorta Bari ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhanca ciidamada taageerada degdega ah iyadoo bayaan ka soo baxay ay ku sheegeen ciidamadeena geesiyaasha ah oo hogaaminaya Jeneraal Aamin Daa'uud Maxamuud waxay ku sii fidayaan oo ay ku sii jeedaan gobolka Bariga kadib markii hannaan farsamo iyo la tashiyo ay la qaateen ciidamada qalabka sida ee Suudaan waxay raaciyeen tan waxay ku imanaysaa istaraatiijiyadda ciidamada ee Bariga Oorta ee ilaalinta dhulka iyo sharafta iyo nidaamka amniga ee dalka Suudaan Bariga Oorta waa mid ka mid a afar maleeshiyaad oo tababar ciidan kusoo qaatay xeryo ku yaalla Eritrea taasoo sare u qaaday cabsida ciidamada taageerada degdega ah oo dhowaanahan la kulmayay guuldarooyin militari sida sheegta wakaaladda wararka ee Faransiiska ee Faransa Price dhammaan ciidamadan ee kusoo tababartay Eritrea ayaa la geeyay gobolka Kasaala oo ku dheggan gobolka Jasiira ee bartamaha Suudaan halkaas oo ciidamada taageerada degdega ah ay warar dhiig badan ku daatay ee ku qaadeen tuulooyin dhowra kadib markii la go'doomiyey jimcihii weerarkan ayaa galabtay in ka badan 124 qof siday sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Suudaan bulshada rabshada ee ka taagan gobolka Jasiira ee dalka Suudaan ayaa horseeday barakaca kumanaan qof iyadoo xafiiska qaramada madoobe ee isku xirka bin aadanimada ee OCHA uu sheegay in in ka badan 47,000 oo qof ay ku barakaceen gobolka Kasaala iyo sidoo kale Gadaref